madaxweyne xasan sheekh isagoon madaxweyne ahayn wuxuu yihi ajendaha ugu horeeya oo aan aban ugu horeeya bilarka ugu horeeya ama tiirka ugu horeeya waa argixisada oon la dagaalo aragtidaas marka waxaawy waa muhim in la helo aragti iyo io iyo maxaanku irahdaa go-aan iyo ku adkaysi wayna muuqataa xukuumadda way fulisay oo waxaad arkaysaa sida ay a ugu dhiiran tahay in maxaan ku irahda de meelihii dagaalado de laga saaray magaalooyin badan iyo degmooyin badan iyo w in laga saaray marka runtii waxaad moodaa in intii karaankeeda dowladdu waa dowlad

وهم مدة تلاوة داس إني صفة عنو سعته أو مدة أبو قانا يانا قيمينه يانا سيرفس كي ياديجي لجينا يمشي integration

نحط عن هاي النوحة وكان عصت هذه وكم جدود دي تلفنا ذي دنس دين تلفنا كم قبطان ما بحيان إن بضنا كم ذا مركز رنتي وحن بقاعدين هنا جن عصت هذا أما ضدك إن الكهري مادان والعكت محايل العكت ملها الجوعان كم هور مريان ضدك ندوه مع ليان قرحي أم بيكون سما يستان إيو نوان كوا هو هنا كنت كا الجحسة ذا كنت مش اللي يسأ إيو وحى قرحي كم سما يستان نقول كم مغت جاي ذا يعنان سما فهمين marka waxa wey runtii xoolahan waa qarax unbaa lagu sameeyaa dad soomaaliya lagu dila xoolo soomaaliya lagu baabiya si waktiga usoo gaabto dadka dabaajoogt dadka dabada jooga oo dayaasbarada dadka maxaanku a oolaha haysta maaanu a dadka shacabka dhammaantiis waaarabaa inay u midoobaan in cadowgaas la ska korqaado cadowgaasi naf iyo maal iyo ar ihara iyo karaamo midna uma ogola umada soomaaliyeed ummada soomaaliyeed waxaa dee waa dowladnimaa deeda